Gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda dalkaasi Uganda, City Lawrence, ayaa waxa uu xilkii kala wareeyay gudoomiyihii hore ee sii hayay xilkaasi. Wariyaha SBC Uganda oo uga soo warramay Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa sii eegaya. Kulankan ay xilalka kula kala wareegeen gudoonkii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda City Lawrence iyo sidoo kale gudoonka cusub ee jaamacadda si oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda xubno ka socday qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Axmed Maxamuud Muuse Saxnooni, gudoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda City Lawrence oo munaasabadan uu xilka ku wareejinayay ka jeediyay hadallo badnaanaha dhicin uu jeediyay xubnihii la soo shaqeeyay kadib wuxuu la dardaarmay gudoonka cusub iyo sidoo kale tiimkiisa. Saaxiibada waxaa leeyahay waqti adag baa la sugaya. Kaftanka marka laga reebo sidaa u soo labisatay oo cawl diyaas presidentti marka laga reebo waqti baa la sugaya. Waxaan sugaysaa in $200 la hoyo inuu soo dirtay inuu la qaybsado. Kow, waxaan sugaysaa in kalaasyadii lagjaradii oo meetaadan la kasoo baxayo oo hawl la yidiro. Waxaan sugaysaa in ay imtixaanada misgareysaan qaarkin sometimes. Waxaan sugaysaa in ay waqti aan wax ku akhrisan lahaydeen milka lumiyo. Intaasoo dhan waxaan ku bilowaniin waxa weeye muhiimadda iyo mudnaanta iyo xilka aad u qaadeen caawa ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda dhigata. Horey iyaga jaamacadda oo hore ayaa nagu iska sii tagnay. Waxaa ugu horreeya oon isugaysana hooyana aniga iyo qolo kale halkan badan oo fadhida oo ila mid aan sii sugutisaanin. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Cali Tooriyare iyo sidoo kale Axmed Maxamed oo qaybta waxbarashada u qaabilsan safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ayaa dhankooda munaasabadda ka sheegay inay la shaqeyn doonaan gudoonka cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda City Lawrence. Aniga magaca ardayda ku hadlayo inaan ku qanacsanahay kuna faraxsanahay qaabka wanaagsan oo dimuqraadiyadda leh ee ardayda City Lawrence gudoomiyihii hore oo ugu wareejinayo sida farxadda leh eeda wax barbaran ay ka tagneen gudoomiyaha cusub. Aan aad ugu faraxsanahay aniga magacayga iyo magaca ardaydana waa aad aan soo dhaweynayna waan ku faraxsannahay. Waana hudaa inaan dadaal iyo habeenoo dhafar iyo waxyaaba badan aan ka soo marnay dhammaanteenba. Waxaan ugu waaninayaa inuu wax kasta daacad ka noqdo. Haddii aad daacad noqoto oo ardayda daacad ay noqoto oo aan waxba kala xigsanin, wax kasta lagu tilmaamo farda lagu fiiqa waa lagu dhigaa mid baa gooni ustaaga u dhahay aniga waxaa lii dhahaa rooqul aqansaha lii dhahaa waxba ma ku taraayo hadda adiga daacad tahay oo ardayda ay ku siman yihiin wax laisuu tijaabiyey oo la rabo weeyaan wixii rabaa laisuu tilmaamo. Gudoomiye, xilka marka lagugu wareejiyo cid kasta way ku jeceshahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aad xilka u qaaday marka koobaad horta dhexdhexaad inaad u ahaatid, inaadan qofna la safan, inaadan lagu arkin aad cid gaara la safan tahay ama aad cid gaara aad u adeegaysid. Waa midda koobaad aan dardaaranka aan ku siin lahaa. Dardaaranka labaad aan ku siin lahaa waxa weeye, waxaa la rabaa waqtigaada u qaalisan inaad u hurtid ardayda Soomaaliyeed. Meeshaan lacag ma taalo, cid si kale laisku abaalmariyo ma jirto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inaad abaalmarin keshid waa arrinta koobaad. Arrinta labaad oo kalena waxa weeye inaad khibrad iyo waayo aragnimo aad ka korrisatid islamarkaana aad ugu adeegtay dalkaada hooyo. Gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda City Lawrence Daahir Bashiir Maxamuud oo kulanka soo xiray ayaa u ballan qaaday ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda City Lawrence inuu cadaalad ugu adeegi doono. In aan micnihi ardayda Soomaaliyeed u noqono astaan caadi ah oo ka gedisan xukuumadihii hore, iskama aysanaan naguma aysa qaadan waqti aan u seexanay, naguma aysa qaadan waqti micnihi iska yimid u soo jeednay oo u dadaalnay waqti badan baan u hornay aan waana gaarnay. Waayo taabidkaygu ma aha inay wax kala tagaan, taabidkaygu ma aha in micnihi dad kale kala qabo, laakiin waxaa inaan dadka mirayno, isku keenno, intaas annagu u socona. Markii dambe waa gaarnay, waxaana ku gaarnay daacadnimada iyo kalsoonnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC Kampala.